ayadoo maalintii shalay to ciidamada qaranka ee Soomaaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland u dagaal ku dhaxmay deegaanka Tokoraqe ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa maanta qayb ka mid ah warbaahinta uga warbixiyay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyuhu in ay tahay deegaanka Tokoraqe ka tirsan gobolka Sanaag xuduudka Soomaaliland balse aanay faragelin xuduudka Puntland waxaana gudoomiyuhu sheegay cid kasto ku soo xad gudubta xuduudaha Soomaaliland in ay ciidamada iyo shacabku ay meel ugu soo wada jeesanayaan cid kasto ku soo xad gudubta xuduudaha Soomaaliland gudoomiyaha arrimaha si ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ah ciidamada Soomaaliland oo hawshoodii wata ayaa shalay lagu soo weeraray Tokoraq waxaadna ogeydeen muddooyinkan dambe dawladda Soomaaliya iyo maamulka goboleedka Puntland waxay waday faragelin dibindaabyo ay ka dhex abuurayaan labada dal Soomaaliland iyo Soomaaliya taasoo xaalad abuura oo raba qalalaase iyo nabadgelyo inay ka ridaan muntaqada geeska Afrika. Dawladda Soomaaliya waxay caddeysay inayna ixtiraamayn heshiiskii lagu wada galay hawada Istanbul iyo mid kale ay wada galeen saddexda hay-adda UN-ka iyo labada dal Soomaaliya iyo Soomaaliya hawada inta lagu heshiinayo in gacanta ay ku hayaan markaa hawadana la qaybsado shirkii Istanbul la saasaa lagu soo kala seexay. Dabadeedna hadda waxay sameeyeen inay yiraahaan hawadii waxa lagu soo wareejiyay Soomaaliya annaga hawada Soomaaliland xukuumadda taasina waxa weeye waa meel ka dhac laga dhacayo qaranka Soomaaliland wax lagu yeelayo. Waxa kale oo ogeydeen baarlamaanka maamul goboleedka Puntland markii doorashadii lagu jiray September 7-deedii November 7-deedii in golaha wakiiladu Puntland ay fadhiisteen go'aanana ay ka soo saareen inay sortaagaan doorashada inay ka dhicin Sool iyo Sanaag iyo Buuxood taasina waxa weeye waa faragelin kale oo ay wadaan oo bareera oo baarlamaankii dhammaa loo fariisiyey dal ayan lahayn inay sheegtaan oo yiraan doorasho lagama qaban karo. Dawladda Soomaaliland mashquul waxay ku ahayd in doorashadaas xor oo xalaal ay dhacdo. waxaanu shacabka Soomaaliland u sheegaynaa waxa weeye haddii ay joogsan weydo in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dalka. Sidaas aanu xildhibaanada maanta fadhi xiran ugu yeernay inaan la socodsiino hadba xaaladdu meesha ay marayso. Waxaan uga digannaa Puntland inay ka waantoobaan ciidamada waxay joogaan Tokoraq kana soo noqonayaan waana joogayaan waana dalkii barki weeye intii kalena way hadhay. marka waxaan uga digannaa faragelin dambe inay kusoo sameeyaan xuduudda Soomaaliland. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa wax laga weydiiyey hadal ka soo yeeray wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland isagoo wasiirkaasi Soomaaliland eedeeyay ayaa waxa uu kaga jawaabay gudoomiyuhu 7 kilomitir buu jiraa garoowey hadda caasimadii baa kusoo fiday meeshaas aan u dhashayna ma aha fiisan ma aha waxa weeye kuwa hargeysa u dhashay xamar jooga wuxuu goolanaya hargeysan ku dhashay waxa weeye dalkan wuxuu leeyahay xuduud buu leeyahay xuduuddiisana inagu maynaan sameeyna waxa sameeyay oo xuduud sameystaa waa calaamadsan waa meesha qure hadda calaamadsan oo calaamadii weli hadda way ku taal marka inuu qofku yiraahdo waxaan ku dhashay meel hebla waad ku dhalan kartaa dee ingiriis baa ku dhashay talyaani baa ku dhashay marka meel baan ku dhashay ma aha reason wax lagu sheego wasiirkuna waa ku qaldan yahay hadduu yiraahdo meesha uu u dhashay hadduu doonayo inuu u dhasho Soomaaliya ha yimaado halkaan uu wasiir ka sameeyo. Mise Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.